kadib uu wareeginayo annagu oo ogolaanay haddaanu si xilinayna waa siinanaa afkaanu ka hadlaynaa hawadaanu ka hadlaynaa inaanu inaan roobayna matalo oo jaacsad u ogolaaday baanu sheegaynaa haddii gabdhihii joogaan meesha oo meelaha rudubanay haddeer reer baa gabadh magacaabayay gabdhaha meesha waa ka baxeen haddaanu jaamac siyaadahay gabadh qura ma ogoli mana yeelano ama dhalaama cerkan keena wax gabadh oo aanu yeelano oo nu matalaysa oo dumna usoo horumaraysa ma jirto ninkii jeclaayo ku jab hadeerba intaa waxaan leeyahay ragga gabdhaha ragga hoos marinaya weliba waxaan necbaa oo la yaable oo la yaable wax lala yaabaa oo wax lala yaabaa waxyaabaha qaraad maanta laga soo baxay wax lagu hadli karo maaha wax lagu hadli karo maaha golaha gola dambeya gabdhaha la keeni goola dambeya gabdhaha la keeni gabdhuhu nasiibkooday qabaan waxay jaacsad ka qaateenna way ka qaateen wixii ugu hadhanaa ilaahay baa og laakiin ma hayno gabar dambe oo meel loo tegeysa ma hayno taa jaamac siyaado ku quusta ugaashay ku quuso ugaashay ku quuso caaqil dambe oo gabadh la siini karaa iyo caaqil dambe oo gabadh u hambalyeelaya iyo caaqil dambe oo gabadh gogol dhuganaya midday u jirin waa dil ninkaas waa dil waxaan kaga baxayaa ina roobeeyow waanu kuu daynay ayar maanta waalid baa tahay sabakaa jaamac baa tahay adigu si kasta ragsi si kale aadan kugu yeela waan maqaas oranaya inaad fahantay tena